aniga oo hadda aad arkaysaan ayaa waxaan ka mid ah saxufiinta kool gala gool ku shaqal dhaxay meel naga faquuqana ma jirto meel nala dhowa ka taga ma jirto wax faquuq ah ama oo lagu liido ama oo lagu yeeso ma jirto marka guddoomiyaha sidiisa kale iskaga andacula ka tan meesha kuma jirto waan idin salaamayaa guddoomiyaha arrintaasi dib ugu laabayn ku leeyahay raxiim magacaygu waa abuukar maxamed bacadle waxaan ku suganaa magaalada joor muddo ku dhow 8 sano intaasi waan ka howlgelayay gudaha gobolka shabeellaha dhexe waxaa maalinimadii shalay shir jaar ku qabtay magaalada muqdisho nin sheeganaya xogeeyaha SJS oo cabdulla muumin lagu magacaabo ninkaas wuxuu sheegay in magaalada joor ay ka jirto faquuq saxafiinta qaar la faquuqo intaasan ayaan shaqaynayay ma arkin aniga wax faquuq ah cabdulla wuxuu jebiyey sharciga saxaafadda u yiilay gaar ahaan sidoo kale wuxuu aqoonsan waayay maamulka hirshabeelle cabdulla ay wasaaradda warfinta soo marin hirshabeelle waxaa ka jira urur ay ku midaysan yihiin ay si wada jir u doorteen soo marin isagana cabdulla wuxuu sameeyey in uu shir ku qabto tababar uu sheegay muddo 3 maalmood in uu ka soconayo magaalada Johor hotel ku yaalla hase ahaatee laama amniga markay ka warheleen way soo qabteen wayna digniin ayay u jeediyeen kadibna hawshada si wada ayaa la yiri sidaas ayaana cabdulla mar kale oo barbagaan mas'uuliyiinta ku soo barbagaamay marka hadii aan nahay saxafiinta ka howlgala magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabeelle waxaan beeninaynaa oo si wada jir ku beeninaynaa in saxafadda Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Johor saxafiinta ka howlgala in wax faquuq ah ama midabta koor aysan jirin si wada jir ayaan hoggaan u dooranay siminaaro fara badan ayaan ka qayb galnay laakiin cabdulla muumin markii in la tilmaamo la isku dayay ayuu tilmaantii diiday wuxuuna sheegay in wax la yiraahdo Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Johor saxafad ka jirta uusan aqoonsanayn wasaaradda warfinta uusan aqoonsanayn Hirshabeelle dhan ayuu inkir marka ninkaasi waa nin ula jeed kala lahaa anigu waxaan ba dhigi karaa hawshiisa saxafaddu ay ka weyneed laakiin maamulka Hirshabeelle ayaa dad wanaagsan ah oo u dhimriyay aniga waxaan dhigi karaa ninkaasi howlo kale ayaa loo soo diray oo igu horeyso in Hirshabeelle uu qalaaf dhex dhigo howl saxafad ninkaasi ma wadin marka waxaan leenahay uu ka been sheegay saxafadda Hirshabeelle ka howlgashay magaalada Johor marka Cabdulla Muumin waxaan ka codsanaynaa dadka ka sarreeya iyo weliba xubnaha la shaqeeya in ay raaligelin buuxda ka bixiyaan horena uga bixiyaan laakiin shalay shirka jeelad uu qabtay ha ka bixiyaan raaligelin anaka urur saxafadeed dalka ka jira guud ahaan markasta way yimaado urur saxafadda ka jira dalka magaalada Johor waana soo dhaweynaa wada shaqeyn buuxda leenahay laakiin Cabdulla Muumin ma ahayn nin ku socda howlo saxafadeed wuxuu ku ahaa nin doonaya in uu burburiyo saxaafadda ka jirta Hirshabeelle weliba maamulka Hirshabeelle ayuu doonaa in si weyn u burburiyo isagoo tafaruq dhex dhigay dad mas'uuliyiin Hirshabeelle ka tirsan ayaa waxaan leeyahay ayaa ninkaasi marar badan qudhooda isku dayay ninkaasi in aan la xirin hasaatee waxaan leeyahay Hirshabeelle dadka burburinaya oo doonaya in ay iskoor keenaan meel quraha ku soo wada jeestaan waxaana iska ilaaliyaano waana ku maasan yihiin sida ay hortageen cabdulla falkii guracnaa oo watay waxaan ku ammaanayaa laamaha amniga wasaaradda warfinta Hirshabeelle iyo guud ahaan maamulka saxafiinta oo doorteen oo ah ururka saxafiinta gobolka Shabeellaha dhexe oo shii qabteen iyo weliba sida saxaafadda dhexdeeda howlaha laga wado cabdulla waday oo doonaya inuu ku burburiyo una hab qabiil u kala burburiyo cabdulla wuxuu sheegay in Hirshabeelle ay ka jirto wax la yiraahdo cunsuriyad saxaafadeed marka anaka dhexdeena arintaasi kama aysan jirin laakiin cabdulla ayaa afkiis ka maqleyna cabdulla ayaana waday howlo cunsuriyad ah oo saxaafadda dhexdeeda inuu ka fuliyo rabay hase ahaatee waa suurtagal diiday waxaan u baaqayaa cabdulla in uu iska ilaaliyo waxyaabaha keeni kara khilaafaadka maadaama uu sheeganayo magac urur saxaafadeed saxafadeed wabila tawfiq gumada oo hoos loo dhiga oo wal riixa horta arintaasi wax kama jirena wax ka jira malaha sababtoo ah aniga oo hadda aad arkaysaan ayaa waxaan ka mid ah saxufiinta ka howlgala gool ku shaqal dhaxay meel naga faquuqana ma jirto meel nala dhowa ka taga ma jirto meesha rabna aan tagnaa madaxtooyada waa tagnaa si manaarada la keena waa ka qayb qaadanaa marka horta arintaasi uu ka soo yirtay guddoomiyaha ururka hokaya SJS waa arin macnaha oo sal ira toona aan lahayn suxufiinta jirar weyn waxay ka mid yihiin suxufiinta kale suxufiinta gobolka Shabeellaha dhexe waa walaalo dad bulshada ku nool xataa gobolka Shabeellaha dhexe ma jiro wax la yiraahdo qabiil oo ayagu dhan waxay wataan hal magac oo kale yaa tahay Rajohar marka Rajohar waa dad iswada jecel waa dad isku lahajid ah ninkii waxa weydiisid macnaha luqad ka hal luqadan ku wada hadlaan luqadda Soomaali lahajidna hal waay hashaas luqada ka wada dhexaysa wada walaala ah
فقوق وحليرة ما كجر جرير ولا فقوق ملا عد لا فقوق صحافة أو جري وحول شيء إن جري وين لا فقوق أدتك سوق سوق هذا معنا مجر أرنتس وابن وحي كلا أمريكا سوق الدنيا أو عند عوني أم أو كدوة أسرع جار أو تا لكن أرنتان أو كسر لفاقة إن جرير سوق فين تجرير تكمد إن لا فقوق أرنتس أنا جوا بيننا إن هذا كان واليق دمبيا بركة نحن ذي شيء جرير حر سحر نما أو صحافة كذا خاب خاطا وعو كميت يا حقا أي صحفيين تكل ليهين أي أيجنا ليهين إد جدار ودك تملا إد حق كبح هذا ملا مقرب من ملا ده ملا رعد ملا برصة حقوق ده ودك كلا ليهين أو سمال ذك ليهين أيجنا ليهين مرق ودك أو بكفر عصم ده ولا له ده كده حجرا كده حلولين جرير تما هذا أو كرك صور ده هذي مدمع Somali kalma ay dadka loo cusub ma Somali Somali bal Somali Somali way idna fuquqda malaha anigu hadlay magaca waliba jareer weyn suxufiyinta jareer weyn anaa hadlay maanta aniga Abdulqadir Maxamed ibn Babuu suxufiyinta jareer weyn wax faquuq ah ama lagu liido ama lagu yeeso ma jirto barka gudoomiyaha sidiisa kala iska anta cunna ka tan meesha kuma jirto waana di islaamaya gudoomiyaha arintaas dib ugu laabayn ku leeyahay bismillaahir rahmaanir rahiim war saxaafadeed anigoo ku hadlaya magaca ururka saxafiyinta gobolka shabeelada dhexe ee Midza waxaan halkan ugu jawaabeyna hadallo uu xogeyaha ururka SGS Cabdalla Axmed Muumin uu ka sheegay shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya warka uu Cabdalla Muumin ka sheegay Muqdisho qaybteeda qoysaska saxafiyinta gobolka shabeelada dhexe ayaan si gaar ah ugu jawaab celinayna oo jawaab ugu bixinayna waxaan saacad u beeninayna in lacago uu ku sheegay Cabdalla Axmed Muumin in la weydiiyay oo saxaafadda ururada tababarada sii yimaada magaalada Jowhar ee wasaaradda warfaafinta ay lacag weydiisato kana goosan jirtay in warkaasi uu yahay mid been abuur ah oo waxba aan ka jirin oo cid lacag weydiisato aan jirin Fusaj iyo Soomaa ayaa tababar halkan ku bixiyay oo tababarada ay bixinayeen si sharaf leh oo qiimo leh ugu dhamaanayay si gaar ah Cabdalla Axmed Muumin wariyashi uu tababarku u qabtay waxa uu siiyay $300 saddex maalin oo tababar ah balse bishii Janaayo ee sanadkan tababar ay Jowhar ku qabteen wariyasha Jowhar jooga loo qabtay dalada warbaahinta Soomaa waxa ay qabatay tababar 4 cishe soconayay waxana ay bixiyeen tababar ku saabsan sida wariyaha badqabkiisa uu ilaaliyo waxana halkii wariye la siiyay lacag gaaraysa $120 iyadoo markaasi soo marayay maamulka gobolka iyo wasaaradda faraafinta iyo ururka saxafiyinta Midza tababarka uu sheeganay Cabdalla Axmed Muumin in uu Jowhar ku qabtay waxa uu ahaa tababar ay bixinayeen wariyaal u shaqeeya raadiyaha goobjoog iyo telefishanka Universal ee magaalada Muqdisho kuwaas oo ahaa wariyaal caadi ah oo wax aqoon ah aan dheereyn saxafiyinta ka shaqeeya magaalada Jowhar oo khibrad saxaafadeed aan waxba ka duwaneen kuwa Jowhar jooga halka ururada Sooma iyo Fusaj oo hore tababar ugu qabtay Jowhar ay bixinayeen wariyaal rugcada ah oo ka soo shaqeeyay idaacado caalami ah waxaana ka xusi karnaa Cabdiraxmaan Koronto, Macalin Faarax Cumar iyo Axmed Ciise Guutaale oo u soo shaqeeyay idaacadda BBC iyo weliba macalinka rugcadaaga Macalin Shariif oo ah tababare heer caalami ah. Tan labaad waa waxba kama jiraan in saxafiyiinta magaalada Jowhar ay u kala qaybsan yihiin jufooyin ama qabiil sida asiga carabkiisa uu ku dhaftay isla markaana takoor lagu hayo. Mana jirto wariye takoor lagu hayo oo loo diiday tababar. Markan waxaan caalamka u sheegaynaa in wariyasha magaalada Jowhar aysan wax baad ah ka qaadan wasaaradda warfaafinta oo wariye walba si xurriyad ah uu ugu shaqeysto magaalada Jowhar isla markaana aan takoor lagu hayn oo wariyasha Jowhar ay yihiin walaalo oo hal magac oo reer Jowhar ay wadaagaan dad qaar oo wariyasha Jowhar ka tirsana ay damacsan yihiin in ay isku diraan wariyasha Jowhar SJS oo ah markii u horeysay tababarkeena magaalada Jowhar ayaa waxay bilaabeen inay isku diraan wariyasha jooga magaalada Jowhar oo dagaal ay dhex dhigaan taasna waxaan ka codsanaynaa in raaligelin ay ka bixiyaan hadalkooda gafka ah oo ay u geysteen qowmiyaddan oo degan magaalada Jowhar oo bulshada Jowhar walaalo la ah hase yeeshee ururka SGS ayaa si qaldan tababar ugu qabtay Jowhar iyadoo sida aan ka warqabno aan la xiriirin wasaaradda warfaafinta oo haddii ay la xiriiri lahayd ay wasaaradda iyo maamulka degmada iyo kan gobolka goobjoog ka ahaan lahaayeen furida tababarka iyo xiristiisaba waxaan ka xunnahay in nin sheeganaya magaca xogeeye urur saxaafadeed uu muuqaal xun ka bixiyo magaalada Jowhar gaar ahaan saxaafadda magaalada Jowhar ka shaqeysa ururada saxaafadda ee dalka ka jira Soomaa iyo Fasaj
ayaa hore tababaro uu qabtay magaalada Jowhar ma jirin urur wax ka sheega ama qeyla ka keena qaabka ay tababarku u qabanayaan waxayna la xiriireen wasaaradda warfaafinta maamulka gobolka kan degmada iyo waliba ururka gobolka Shabeellada dhexe wariyasha ay ku mideysan yihiin MSA oo u fududeynaya wax walba ay u baahan yihiin sidoo kale xogeyaha ururka SGS oo markii u horeysay tababarkeena magaalada Jowhar waxa uu inkiray idaacad 19 sano jirta oo ka shaqeynaysa magaalada Jowhar oo uu yiri ma aqaano sidoo kale waxaan adeen buuxda u haynaa in tababarku uu ku qabtay magaalada Jowhar xogeyaha SGS inay ka qayb galeen dad aan wariyaal ahayn oo lagu soo ururiyay magaalada Jowhar taas oo sawirro iyo muuqaalo muujinaya cadeyntooda oo aan hayno hadii aan nahay bahda warbaahinta magaalada Jowhar bilay toofiya.